ضوء لقيتنا قيبت ستحال وركي وعالا لنعد ناس يده عالم كودن جيان كجان والحي توانكي سبتمبر أميركا دلك غضر أمير تميم بن حمد الثاني أيا وحاو سولي ويي مدحوينها قراها مدحتوية دلك الليبيا وكو قابلي مقالة الطوحة محمد المنفي وقولها مدحتويه ذي وريكتدا يلوسي مجي دالكاسي وحانا ساقو يسيوحي جنسي وكالا دا كيو ان اي شاكتا ان دي ولادا قدر اي لبتباري دون تطاقير دا لنا عائل عالنتا من دمضا اي وذا جيركا دالكاسي ويسيوحي جنا اي قيب اوكن قطعنا وحاي انتا ساكودرين وكالا دو ان وذا هذا لادو اي لغو ديرا دالبو ساري ارماء دور كاي كاقا ذكرتو ارماء لنا عيادا كالدودوان له دولاد دالكاسي قطعار ارين دار اي امانا سايادو قدر أي دواشك تي إن أي حاجة دون تأرمها الله يسكت لنا عاد دلماسيات ده تبدأ كل هذا هاي طلك ير كي الله خليش كه وحبري وجود ما يودن وهان الكسر ده بحي وتمضى عربت كسر ده بود أرمها وين دلك أي دبتوين كتيران سد دلك أفغانستان صومالية يكو كلا كم تاي ليبيا إيوه لبا دلك على دورة أو دور ترق لذا لنا عاد دلماسيات ده يا رما وين كحليا حتى ما دوشنا قيمة إيران وحدو كتير أيضا إن قري قري لسكوية هي وبرامج كلينا عن ولي يركها للي إيران قرقة يسارن طينا خلاص طهوب كاسي ما هذا ما دوين وحا صوف الشعب حيا مرة مركز ضمي زين هرين ده صحيح قد إذا يسود وين السو كدي بركي الله شيء إن كل ياشي وجود مية كلها وسيرة وقصة دراي أي أبدنا ريان لنا عرق مرة والبكت وخي إن ذلك كاسي ودن ولي يروق عن تقولي قف كي وجود مية ومجا عوام دعوينها ككنا لنا عميدك توجه نشارة إبراهيم رئيسي وحوي ننكي أتك وعرب كاتك لولتي علي بقاري كاني كاسو آدي آد إن بدن أدوني إن نقير ودا ذلك وياشو كاسو الله مجا عبي كحجين كويسير كريمة تبد لقونا تلاقي لي إنه صفقة هراء الدجال كدين عدل مسيادة وقرو مرك هراء وحه جامني هشيز كيل بدي كوني عشان يتمنكي وحونا قبي مر والبا إن هشيز كآد لقط كيو سل الله هراء ويران بعرمين إلى هراء وكاني كرتا ود ذلك وياشو كامروين كي هل كاسي لقفري أي يجون وحي كنن هذا لا أكل كلول دولت إيران هي شركة إن كامروين كذي أي جبوبين إسلامك أنا أي كفرتي إن إن ديا أنا ما لا صعدان وبساسان لما أن جابها هوب كنوب يرك على قتيميو هي دا أي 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 دوان وحي شركة إن أي فرتين لما أن كامروين كذي دولت إيران إسلامك أنا جديد كلام قال إن لا يشوا إن إسوب بدك تحكت أي طبعا محمد إسلامي وأحمد حجود هي دا إلى أنت يكون أنت اعتبرت نوب يرك الدلك أي وحولي هي صوت دا أي نص قبضنا كامروين كذي نمسوعلي دهم سوى شيء إن دولت إيران أي سوى don taari maasi waqooyiga kuuriya iyo dalka konfurta kuuriyana ayaguna qir iyo qir ay isku yihiin madaxweyne Moon Jae-in ayaa amray in la soo bandhigo hub oo dawladdu si ay sameysatay waxaana uu soo bandhigay gantaal casri ah markii ugu horeysay konfurtu ay kaga jawaabayso tijaabadii ugu dambeysay Japan dul martay taasoo loo arkay dantaansi ka yimid dhinaca waqooyiga hase yeeshay waxa uu muuqatay in la qorsaday loona soo diray gobadha loo yaqaan Kim Yong-chan oo ah gobadha la dhalatay Kim Jong-un ayadana Kim bal raha Yong balakin u dheer magaceeda oo loo gaabiyay Chan waxayna sheegtay gabadhaasi awood badan in ay gudhamaan burburinayaan heshiisyadii ay la lahaayeen konfurta waxayna ka digtay in konfurtu aysan isku bihin bihin wax ay isan wax ka qaba karin waxay sheegtay haweenida iyadoo goodinaysay in talaabooyinka ay qaada karto waqooyigu ay yihiin kuma laba filan noqon karaaya waxaana sheegtay in aan la mahadin doonin hadii arrimuhu ay sii xumaadaan mar ayay iyada lafteedu la kulantay bi sanadkii bishii May 2018 markii ay shir ku tagtay magaaladaasi Seoul ee xarunta dalkaasi u ah madaxweyne Moon Jae-in markii ay la kulantay Kim Yong-chan waxa loo arkay karayay in ay xaaladda labada dal ay soo hagaagtay haweenada waa qofka ugu dhow walaalkeed waxaana la aaminsan yahay in ay tahay qofka bedeli kara hadii uu asagu beexamo sida dadka qaar kood ay qabaan urur ka jira dalka Mareykanka oo asaguna dhinaca waxa loo yaqaan The Washington Institute for Near East oo loo jeedo waa bariga dhow policy bale waneb waxay gudoonsiiyeen shahaado sharaf weyn Ameerika dhaxal sugaha ahna madaxweyne ku xigeenka dalka boqortooyada Imaaraadka Carabta Sheikh Maxamed bin Said Al Nahyan waxaana ku tilmaameen inay arintaas u siinayaan heshiiskii Ibrahim loo bixiyay Ibrahim baa lagu magacdaray Nabi Ibrahim dabcan bale loo jeedo Carabta iyo dhaxmaray ee dalkaasi gaar ahaan asagu arinta kasi uu garwadeenka ka aha waxay ku tilmaameen in uu yahay nin nabadgelyada si weyn uga shaqeeya oo isla markaana oo si xoogan arimaasi uga shaqeeyay dad badan ayaa hore loo siiyay shahaado sharaftan ama biladan oo lagu tilmaamay oo ka mid yihiin xitaa Tony Blair waa ninkii ka mid ka dadkii burburiyay dalalka Iraq iyo Afghanistan iyo xogii arimaha dibadda dalka Mareykanka hore Henry Kissinger iyo xubno kale oo dhowr ayaa dhowr jeer la sii hasa yeeshay Sheikh Maxamed ayaa ku tilmaameen inuu yahay nin geesi ah oo kasoo dhalaalay arimaha dhinaca nabadda ayagoo ururkaasi arintaas u eegmaday in uu sii wado heeg dalalka G20
waxaa la sheegay in sanadkan kobaca dhaqaalahoodu uu soo kakumay inkastoo shaki laga qabay xanuunkii faafaha daran ee COVID-19 inuu hoos u dhigay laakiin inkasta oo ay wax u kordheen haddana lama filaynin ayaa la yidhi ilaa hoos u dhacaan intaasa inkastoo koritaan meesha ay tahay hoos u dhac lama odhan karo laakiin ilaa xad waxaa la sheegay in labada dal ee ayagu kasoo dhalaalay inay dhaqaalahooda bacramiyaan ama kordhiyaan ay yihiin dalalka Shiinaha iyo dalka Turkiga. Waa labada dal ee ugu dhaqaalo kobaca badan waxa loo yaqaan barnaamijka G20 dalalka ku jira oo loola jeedo kooxda 20-ka dal ee ugu dhaqaalaha badan ee dunida. Dalalkaasi waxaa la sheegay inay sidoo kale ay ka mid yihiin kuwa kobaca dhaqaalaha sameynaya Hindiya iyo dalalkay ka mid ah UK iyo kuwa kale oo kobaca uu sameeyay, balse weli khubaradu waxay ka digayaan in kobacu aad u liito. Ra'iisul Wasaaraha dalka Britain Boris Johnson wuxuu seefta la dhex qaaday golaha wasiirada wuxuuna kala bedel iyo caayirin ku sameeyay qaar ka mid ah golaha wasiirada. Xogiyihii aan dhaho arrimaha waxbarashada Gavin Williams ayaa noqday wasiirkii ugu muddada dheeraa ee xilka laga tooro, wuxuuna sheegay inuu aad iyo aad ugu fiican yahay inuu xilka uu iska wareejiyo. Barse Twitter-ka ayuu ku soo qoray in xilka laga qaaday isla markaana wuxuu sheegay inuu ka mahadcelinayo intii uu isagu hayay. Xogiyihii cadaaladda Robert Backlund waxaa laga qaaday xilka isagana waxaa waali eriyay sida muuqata wuxuuna sheegay inuusan ka xumayn xilka laga qaado, halka xogiyihii arrimaha dibadda Dominic Raabna isaga uu noqday sarkaal xilka laga qaaday ama wasiir xilka laga qaaday laakiin xil kale loo magacaabay waxaana laga bedelay wasaaradda arrimaha dibadda loona bedelay wasaaradda cadaaladda. Xubno kale ayaa dhowra ayaa iyagana aaseefta laga dhex qaaday wuxuuna Ra'iisul Wasaare Boris Johnson sheegay inuu dardar gelinayo arrimaha dhinaca dalka iyo dowladda oo arrimahaasi siyaasi u sameeyay. Ra'iisul Wasaarihii dalka ama hoggaamiyihii dalka Jarmalkana haweeneydii Angela Merkel ahayd waa ta shaqada ka tagaysa toddobaad keda soo socda bishan dhamaadkeeda ayay shaqada baneed doonta. Saddex nin ayaa abaabulan oo doonaya haweeneyda awoodda badneed Angela Merkel oo loo yaqaanay gabadhi la heli waayey inay bedelaan taasoo dhowr iyo toban sano oo dalka ugu dhaqaalaha badan Yurub leelinaysay. Si kastaba noqotaba hadeerta laba dhowr nin ayaa cadcad laakiin laba ka mid a waxay kala yihiin Olaf Scholz oo asagu hogaaminaya markaasi xisbiga conservative-ka iyo Armin Laschet oo asaguna rajo aad u weyn qaba oo ah xisbiga ninka leeda Christian Democrat ee CDU iyo adeega wadajirka ah ee loo yaqaano CSU. Waxaana wararku ay sheegayaan in xubnahaasi ay yihiin kuwa ugu kakan halka xubinta saddexaadna ay tahay Annalena Baerbock. Wararku waxay sheegayaan in xubnuhu way u muuqdaan kuwo isku wada dhigan laakiin Forsa iyo Olaf Scholz waxa ay yihiin kuwo qorka qor isku dhigan oo 25% ayay pointiyada ku hoggaaminayaan xisbigaasi, balse waxay kala cadaad doontaa toddobaadyada soo socda cidda noqon doonta ra'iisul wasaaraha ama hoggaamiyaha dalkaasi. Hoggaamiyaha dalkaasi toos uma doortaan dadku waxay doortaan xisbiga markaasi guuleysta ayaana ra'iisul wasaaraha noqda. Waana si u eeg sidan dalkan Britain ama Ingiriiska kale ka jirta doorasho noocaas oo kale, ama sidoo kale waa doorashada Soomaaliya laga qaban qaabinaya ah in xisbiga la doorto, xisbiga baarlamaanka ugu badan helana uu soo doorto markaasi dabcan codadka ugu badan qofka helaa inuu noqdo hoggaamiye meesha ka soo baxo haddii xisbiga la gaaro weeye sida ay jirtay lixdankii. Saasoo kale tawaasir qiimaha leh ayada oo ay gabagabo ku dhowdahay bandhigga military ee indhaha lagu wada hayo ee ka soconaya magaalada Baku ee xarunta dalka Azerbaijan, ayaa hadan wararku waxay sheegayaan in halkaasi laga hadal hayo qorshe ay dalalkaasi hormuud u noqon doonaan oo lagu sameyn doono cudud military oo dalalka caalami islaami ee wada yeesha. Ayada oo isla magaaladaasi loogu dabaaldegay 103 guuradii kasoo wareegtay markii magaalada Baku la xoreeyey ee laga xoreeyay ay xoreeyaan ciidamadii loo yaqaanay ciidamada Islaamiga ah ee hoggaaminayay ninkii 90-aad jirka dhalinyarada ahaa Nuri Pasha ee caanka ku ahaa Kilichin ay haatan u dabaldegayaan ayaa la sheegay in warar hoose ay u soconayaan saddexdaasi dal sida ay buldhiga u noqon lahaayeen jamhuuriyad dhinaca gaashaan dhigga noqota oo dalalka caalami Islaamiga sameysta. Dowladda Turkiga iyo dowladda Pakistan ayaa qorshahaasi si weyn uga madaxooda uga guuxaya, waxayna sheegeen inay sidoo kale ay aad ugu dabaaldegeen markii ay xasuusteen gabayadii Nuri Pasha Kiligilgil ninkii loo jiray ee asagu geesiga ahaa kaasoo 103 sano ka hor dhigta u daray ciidamadii soo duulay ee reer galbeedka iyo ku yareer bariga ahaa ee qabsaday Azerbaijan. Si kastaba noqotaba, wararku waxay sheegayaan in saddexdaas dal hadheerto ay ka wada hadleen mowduuc ku aadan sidii loo bacrami lahaa loona unki lahaa gaashaan buur weyn oo la mid noqota aakhirka tan NATO oo ay yeeshaan dalalka caalami Islaami. Dalal kale ayaa la sheegay inay u qorinayaan arrinta inay kusoo biiraan aakhirka oo ka mid yihiin dalalka Indonesia, Mareeshiya iyo kuwo kale oo ka mid ah dalalka loo yaqaano bartamaha qaarada Asia. Inkastoo arrinta la leeyahay quwadaha labada ahba ay aad uga biyadiiday doonaan dalalka Ruushka iyo reer galbeedku aysan ogolaan doonin, haddana waxaa la aaminsan yahay in dowladda Turkiga oo bari ugu dambeeya oo dhan tunka u dhiganaysay arrinta hoggaaminta caalamka Islaamka ay doonayso meel ay sabada dhigato, ugu dambeena ay dhawarka saarto haddii ay reer galbeedku ay marar badan isku cunaduman yihiin sabkaradiida. Amaral.